arrin sharci ahayd xildhibaanno xubinnimadoodu lumiyey oo si dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla waafaqsan ku lumiyey muddana arrintoodu taagnayd oo xisbi xaakimka iyo beeraha laga hadlinayo si maaragtay ummadda majraabina loogu dhigaayey intaabana annagu waxaan ka warsugeynay arrinta sharciga oo bisleed oo u baahnayd un in la eego oo dabeedna tallaabo sharci laga qaado. waxaad ogtihiin marka maxkamadaha laga hadlayo heerka siday ahaadaan awoodaha ay leeyihiin dunida siday u madax bannaan yihiin waxaa arkaysan garsoori yaraa ee heerka stateka ahaa ee madaxweynaha dhan ee maraykanka Donald Trump ishii uu soo dhigay isagoo madaxweynaha kaga horyimay awooddiisa sharci isticmaalay. annagu waxaanu arrintaa imika muddaha ka horsugeynay guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkii garsoorka ugu sarreysay. arrintan waa arrin sharci iyo dastuuri ah. waxaanu arki jirnay ul xukun inta la furo ama laga caban jiray xukunka ka soo baxa noqdo cadaalad darro, laakiin weli maynu arag xukun la sirtaago furitaankiisa. waxaanu muddaami ka dursugeynay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintii sharciga ee loo soo gudbiyo kumisha ugu sbeer qaajiyo oo ka qaado shaqada u taalo ka qabsado. arrintaa marka hore haddaan faahfaahin ka bixiyo, annagu maayarnimo kuma haysano. waxaan anaga haysanaa waa xubinnimo. xubinta hadduu lumiyo waxay fursad siinaysaa muwaadinkii xaqa u lahaa codkiisa meesha ku fadhiyey. nin kun iyo shantii boqol reerkooda ka soo haday ku fadhiyaa kursiga ma jiro. sideed kun, lix kun, shan kun nin walba codku ku fadhiya waa xildhibaanada dhacay codkoodii. xildhibaanka xaqa leh ayay fursad siinaysaa, waxay fursad siinaysaa golaha deegaanka inay mar labaad doortaan awooddooda iyo dastuurka isticmaalaa ay doortaan maayar kale. annagu laakiin maayarnimadiisana kuma haysano. deegaanka la sheegayana noo kuma haysana ee deegaanka isagaa xubinta soo buuxsanaya. haddii ay cuslaato oo uu sharciga ka cuslaado inanka maayarka ah, haddii uu sharciga ka cuslaado ninka caaqilka ah ama odaynimadii qabiilada ku hadlaya, waxay horseedi karaysaa fowdo siyaasadeed, waxay horseedi karaysaa fowdo sharci. haddii la fududaado sharcigu uu nala fududaado ama guddoomiyaha uu sharcigu la fududaado, hadduu la fududaado xisbiga qaran, hadduu la fududaado muwaadinka xaqa leh ee sidii sharciga ahayd uu kanba ku yimi maanta u bislaatay inuu ku yimaado, haddii ay la fududaado ixtiraamka qaranka ee uu ku leeyahay, hadduu la fududaado gudashada sharcigiisu, waxayna tahay waxaa ka dhalan kara waxaan imika u muuqanayna. waxaan usoo jeedinaa guddoomiyaha maxkamadda sare, intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu u dulqaadan karaynay waanu dulqaadanay, inaanaan hayno waqti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. waxaanu ognahay culaysyada badana haysta, waxaanu ognahay ujeedooyin ku dhex jira.